waxaa mid subxaana allah burco oo ah degmadii ugu horreysay ee somaliland degmanimo loo aqoonsado oo ah meeshii ugu horreysay ee xero ciidan laga dhiso ee ah meeshii ugu horreysay ee somaliland dhakhtar laga dhiso wuxuu ku yaallaa qolada aan hadda eegaysaa wuxuu ku yaallaa xerada militariga dabadeedu ku yaalla waa labankii cascasaa ee kan maaha ninkii ciidanka ugu darajo sarreeyey somalilan ee ingiriiska bayskiisii meeshuu fadhiistay gaalkii ugu horreeyey meeshii lagu dilay meeshii ugu horreysay ee ingiriis lagaga hor yimid meeshii ugu horreysay ee nin sarkaala oo ka soo ritayar garoobay hindiya intuu yimaado xaaji muuse igarri uu yimaado oo major agaashaanle hindiya ka soo ritayar garoobay oo loogu soo qori jiray marka gofernarka lasoo magacaabo baa loogu soo qori jiray boqoradda ama boqorku la tasho major xaaji muuse igarri sarkaalkii ugu horreysay ee soomaaliyeed somalilana ee kulliyad galo akademigi halkan uu ka soo jeedaa waa xasan kayt sarkaalkii biliiska ugu sarreeyey ee somalilani waa in halac halkan uu ka soo jeeda aabbihii waxbarashada somalilan maxamuud axmed cali halkan uu ka soo jeeda sayidka oo taariikhda soomaalidu haddaad gasho encyclopedia dadka af soomaaliga ku hadla ama nabcaw ama jeclow waa qofka keliya taariikh soomaali ee galoobala leh wuxuu ka soo jeedaa gobolka togdheer oo wuxuu ku dhashay buhood dhina sidaa ahayd haddaan dabada qabto hadda saddex maalmood baan ka hadli karaa waxay burco kow ka tahay gobolkii nooca ahaa ee ummadda taariikhdeeda caalamka marka laga hadlayo wixii ugu badnaa ee crossbowdenis ingiriis iyo uu ka sameeyo dowladda somaliland protectorate markaa wuxuu ahaa dagaalkii dul madoobe la odhan jiray ee koofi lagu dilay maxamed xaaji ibraahim cigaal ayaa maalin intaan wasiirka u ahaa wuxuu igu yidhi gobolka togdheer waxaa lagu tijaabin jiray wax kasta oo isbeddel laga rabo in lagu sameeyo waxaa lagu eegi jiray magaalada burco in dadku ogol yahay iyo inaanay ogolayn hadday burco diido micnaheed waxa weeye somalilan oo dhani waa diidtay hadday burco ogolaatana macnaheed waxa weeye somalilan oo dhani way ogolaatay war ma raggii baa ma raggii ba rag iyo dumarkii yaa lahayn waxay la tahay su-aashaa in burco isweydiiso in loo baahay ina burco su-aashaa isweydiiso in loo baahan yahay oo ay taariikhda bal dib u raacaan burco waxay u ahayd magaalo madax ilaa 1908 waxay magaalo madax u ahayd gobollada bari anigaa woowgay cali koore halkan 1938 baa ceregaabo mushaharkiisa laga soo jarayo waxaa la keenay burco burco waa ceregaabaa ku xigtay degmo la aqoonsado ingiriis aqoonsado meeshay tan ka ahayd 1908
ergabo kun sagaal boqol iyo lix iyo labaatankii baa degmo laga dhiga. afarta kalena saddex iyo afartankii dagaalkii koowaad ee adduunka berbera, hargeysa, boorabe iyo lascaanood, afar iyo afartankii saddex iyo afartankii baa degmada laga dhigay. meel la yihahdo shiikh baa waxaa loo isticmaali jiray ingiriisku u bixiya senatorial place, yacni meel ay ku nastaan. miisaanka ugu badan ee somalilandna magaaladana laga xukumi jiray, haddana in laga xukumo ay tahay. ganacsiga ugu ballaadhan ee ummadi leedahay xooluhu ahaayo halkanay ahayd baiskeed. allahu naxariista cabdiraxmaan ducaalo, nin guddoomiyaha baanka ahaan jiro, nin reer erigaabi, wuxuu ii sheegay in arafooyinka dalkii laysku odhan jiray soomaaliya burco marka laga hadlayo bangiga burco wan baa la odhan jiray. marka erafadu soo gaadho waxaa la soo diri jiray agaasimaha guud ee baanka, waxaa iman jiray agaasimaha guud ee ganacsiga iyo agaasimaha guud ee maaliyadda, iyo laanta burco fadhiisan jiray. saddexdaa agaasimo guud baa xamar laga soo diri jiray halkan fadhiisan jiray. siddeed iyo tobankii gobol ee soomaaliya laysku odhan jiray inta laga bixiyo burco lacag yaa ka badnayd laanta burco, yaa inta kale ka badnayd buu saasay burco u liir garayn jirtay wax kasta oo qaran ummad. haddii SNM laga hadlo iyadaa liir garaynaysay, haddii somalilan ku dhawaaqisteedii aynu usoo noqonana war miyaan halkan lagaga dhawaaqin? waa maxay haddaba, maxaa dib inoo celiyay? haddaad aragto waxaan idinku yidhi haddii gobonnimo jirto inta hogaaminaysa unba abuurta, haddii cuqdadi timaadana inta hogaaminaysa unba cuqdadoodi. haddaad aragto dhulbahante iyo habar yoorisle waa nala haystaa, inta u sarayso unbaa cuqdada qaaday. waa failure, waxaa guul daraystay siyaasiyiintii la rabay inay deegaanka iyo dadka hogaamiyaan yaa guul daraystay ee aan anigu ka mid ahay, ee ma aha shicibka, gabadha, wiilka, odayga, aqoonyahanka, dhallinyarada maaha. waxaan isweydiiyaa su'aal ah, waa sidee haddaatay aan waxaan maqlay maanta cid baa jannad baa baxday aniga maxuu ahay waxaan rabaa dadka hebel baatigi markaa dhegeysigaas in badan xagga annagaa joogno hadda khayr leeda siyaasadda ku wajahan yaan dhihi doonaa intaan hadda irwaa intii odaytinimada ahayd mar kale waa joogile yaan ugu mahadcelinayaa dhammaan ummadda soomaaliyeed oo xukuumad leh oo baarlamaan leh oo waxaad kaloo isweydiinaysaa bulshada qaybaheeda haddii tan laysugu jabxadaynayo warbal kelmadayna aad u dhegaysaa soo dhaweynta somalilan waliba beesha dhexe kalgacaltooyada iyo kalsooni waxay u sacrifice garaysay dagaal adag, waa ka mahadcelinaya adag waa sidee adag aan oo ummadda naf iyo maalba lagu waayay dagaalku siyaabo kale buu deegaamada kale u gaadhay, laakiin waqti adag waxaa dagaal lala galay ciidankii afrika ugu xoog weynaa. yaan dhihi doonaa intaan hadda irwaa intii odaytinimada ahayd taariikhdu waxay qortay ciidankaasi in SNM ka xoog weynaato dhammaan ummadda soomaaliyeed. SNM marka la leeyahay waa inta dhexe oo dhaqan leh oo waxba maqriya anigu rutan sheegay oo dhan muxuu ahay rag iyo dumar leh, dhallinyaro leh, dhammaan waan ka mahadcelinayaa.
maxaan dhibaan hor lahayn loo abuuraya. Tii hore ciidankii qaranka oo ku jira aagga in maalin kastaa fadaado dhinacooda ka socoto oo la dhinac maro oo la yidhaahdo halkay ka bilaabantay halkanay ka socotaa miyay xaq tahay? Maalintii Soomaaliyan lagu dhawaaqayay nin reer Barameeda yaa ka hadlay oo sheekh ah oo markii dambena guddoomiye ku-xigeenka guurtid ah wuxuu yidhi Ingiriis baad la timaadeen reer ka dhexo, hadday dhegaysta ama jeclaada ama ha jeclaanin Ingiriiskii baanu idinku raacnay. Haddana waxaad tidhaahdeen xamarina geey, iyadana waanu idinku raacnay. Haddana waxaad tidhaahdeen waanu la soo noqon, iyadana waanu idinku raacnay. Maxaa nooga garantiya inaydin beritanno odhanayn aynu haddana dib u noqonno? Waa noolyahay ninkii sidaa yidhi. Waxaa layna ku tilmaamaa dad go'aanada si emotional u qaata oo caadifiya u qaata. Waxaa layna ku tilmaamaa dad aan go'aanka waqti siin oo aan ka garaadaynin oo aan dhan kasta ka eegin. Waxaa laygu yidhi Islaam baa markii maxamed siyaad dhintay baa gurigaa dhowr jeer laga dumiyey burco, waa tii dhowr jeerna laysla jirjiiray, tii horena waa tii ka horreysay. Maalintaba unbaa b b cdii ku dhufata oo la yidhi maxamed siyaad oo Nairobi ku geeriyooday meesha la yidhaahdo Nigeria aad bay u yaabtay. Waa soo baxday gurigay marba hareeraha eegtay, noloshay ku noolaan jirtay bay eegtay, dhowr jeer baa laysla jiiray. Markaasa ay soo baxday waa ninkii ina siyaad miyo dhintay ha oo cuquba ku dhacday. Hadday ninku sidaa isaga dhimanayo maxay guryaha iyo hantidayada nooga baabiiray? Yaftiri intii ay garatay caqli fiican bay ku fikirtay, sababtoo ah qof kasta oo bil-aadani wuxuu leeyahay faker iyo minqiyaas oo ka shaqaysta. War xitaa haddii fakerka ama qofka aniga wasiir haddaad diidan tahay, wasiirku wuu tegaya, waxay noqonaysaa wax qof kasta oo Soomaalilana taabta, qof kasta oo Soomaalilana taabta. Haddaynu inagu maanta waaye arag ka noqon weyno dhib iyo nabadgelyo darro iyo xabad qaadashana inta aynu nool lahay iyo wiilka wiilkeennu waaye arag ka noqon maayo dhib iyo xabad iyo rabshad iyo nabadgelyo darro ka noqon maayo. Hadda ma fogeyn halkan anigoo maraya, halkaa waxaa la soo saarnaan jiray qori beeka ema masaajidka Sataama alowr halkan aanu mari jirayo markaad roon abowdka marayso yaa la odhan jiray deadly position. Hadda waa deewa ma rabo inaan ku dhex dhaco, laakiin waa tusaale rabsha inaa ku filan. Gaariga aada loo ceebi jiro dhowr jeer buu na hordhiga baas, annagu halkan ka laabanayn waa laga yaaba kii markaa qoriga sitay inuu maqlay aad. Waxaan uga jeedaa dalka iyo dadka aynu rabnaa inaynu dhaqanno waxa weeye waxaynu u baahanahay inaynu xusuusteenna dib u celinno, inaynu xusuusta dib u celinno. Sallaxan baa bay hor fadhiyeen, inaynu xusuusta dib u celinno naalo warshaday meeshu maxay ahayd. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynaya wixii ammaanahay oo wasaaradda iyo howlaheeda niman baa ka hadlay. Waxaan ku soo gabagabaynaya ummadda waxaanu u baahanahay inaynu wada hadalno ciddii wax tirsanaysa. Goobta meesha iyo waqtiga iyo meesha lagu hadlayana
عيد قامين كرت أوجين كرت ثلاثة بعض هذا حمسة سيدا وكوي مدينه قبل كان قبل الطوارئ كان نقطة ترى الكرهها أما ترى الكرهها وحان كقر عني أنا ووفت يهاكن أنا وحمسة مانن هبل مانن أورن هبل مانن أورن هلك هلك جيو وهذا أنا بيرشة الحمسة قبل الطوارئ هلا قديم مانن أورن لكن ما أنت أنا ما الحوالي بيجين كي أنا جاي رتب العتر من بيو أقول أنا يسكفر طوري أنا ما في دم بولا هذا الله وحنو يقين سنة إن أي أبا هانتا هاي قبلكو إن تعادل كتشرو أو عبش الله عدي الشيء كان يسا أي واحد كتشرة سيدات رادت بالحوالي هو حنو سوتشيني إنه بالانس كرايو